Boqolaal Soomaali ah oo ka murugaysan dil loo geystay wiil dhalinyaro ah ayaa ka soo qayb galay aaska wiilkan oo lagu magacaabi jiray Kamaal Cabdullaahi Sheekh Maxamed oo 26 jir aha. Kamaal waxaa habeen hore lagu dilay magaalada Colombo Sohaayo lamana oga cidda dilkiisa ka dambeysay. Waxaa Kamaal uu ka mid noqonayaa raxan dhalinyaro ah oo si teelteel ah xilliyo kala duwan loogu dilay magaalada Columbus, Ohio, iyadoo muddo ku siman 2 bilood gudaha magaalada lagu dilay 8 dhalinyaro ah oo mid ka mid ah uu Kamaal ka horreeyey in ka yar 7 saacadood. Waxaa fiican oo waajib inagu ah kulligeen haddaan ognahay qof muslim ah ama qof bani aadam ah qof naftiisa gooyey aan ognahay inaad qarisaa adoog waa kugu dambi. إلهي مالك قيامة والغو ويدين كدلا إيادوغو اسكو مدباتين إلهي اكتيسة سبحانه وتعالى قف كي قف دلا أما مسلم ها هذا أما غير كي هذا هداد اكتاي الشاك بوليس كا أشاك دولد دا أشاك والد كي أشاك والد كا أك إلمهي سئنو خالد غالي أك آموسانا إساقي إيا إلمها خالد كا غالي دنبقى ويكو سمين إلهي اكتيسة. This is a disaster. How many mothers have to shed tears? How many brothers have to cry? What will you do when you leave here? All we will do probably is just write R.I.P. my nigga. That's what we will do. Lagana wada shaqeeyay sidii loo badbaadin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka soo carartay xabada inay xabad kale lagu laayo iyagoo ku nool waddanka ugu ammaanka badan leh. Haddii aan la wada shaqeyn oo aan waalidku la shaqeynin ee booliska oo aan information kale isweydaarsan ma filayo in wax la qaban karo. qof gooni waxba ma qaban karo dadko dhanba wax qaban kara. Hadda waxaan loos garayno aan duugayna waa 20 jirkii 8-aad. I think waxaan dhihi karaa waa enough is enough. Waxaa la soo gaaray xilligii qof walba mas'uuliyadiisa uu istaagi lahaa, ha ahaato hogaamiyaalka diinta sida dadka masaajidda oo aan ka mid ahay, waalidiinta, dadka community leaderska. Marka waa xilligii loo istaagi lahaa oo arintan fasahaadka ah loo joojin lahaa. Hal message baan farayaa dadka Soomaaliyeed, innagu hadda inaan isa sheegin oo innagu inaan isqabanin cid inoo qabanaysa ma jirto. Marka hooyada iyo aabbaha ilmaha hubka inay haystaan og oo guryaha ku hayaan, waxaan u farayaa inay la socodsiiyaan dadka ay khusayso. inta badan jaaliyadda waxa ay ka walaacsan yihiin falalka arxandarada ee lagu leenayo dhalinyaro aad u yaryar oo Soomaali ah. Ha falalkan waxaa loo tirinayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhexdooda isku geysanayaan sida ay booliska iyo dambi baaristu u xaqiijinayaan jaaliyadda. Waxaa socda baaritaano dhan walba, waxaana aad u kacsan dareenka Soomaalida Ohio iyada oo masaajidda laga bilaabay barnaamijyo wacyigelin ah oo dhalinyarada loo sameynayo. Inta badan dhalinyarada geysta dembiyada iyo weliba falalka dilka ah waxaa la xusaa in ay qariyaan dad kale oo Soomaali ah, kuwaas oo aan sheeginin dembiga uu geystay, taasina waxa ay sii kordhisay ama gacan ka geysatay inay dhintaan dhalinyaro badan oo Soomaali ah. Deeqsoona, SNTV, Columbus, Ohio.